waxaan ku gudi jirnaa chapter-keeni shanaad maadada agriculture-ka ee ciwaankeena livestock health lesson-kiisa labaad ashirkiisa labaad lesson 2 aynu ku sheegnay in uu yahay lesson 2 aynu ku baranay kala ku baraneyno maanta classification of livestock health lesson 2 classification of livestock health classification of livestock health hadaan soo baranay caafimaad waxa la yiraahdo xaaladda uu xayawaanka ka badqabo from disease u yahay disease kana aniro xaalad carqaladeenaysa ama xanuun u keenaya hoos u dhac u keenaya noolaha in jirkiisa caadi ah u shaqeeyo aanu niray waxyaabaha sababa aan soo sheegnay ee predisposing factors-ka mas'uulka noqon kara inuu xayawaanka jirado maanta waxaanu baranaynaa inaan kala saarno xanuunada ku dhaco xoolaha inuu dhaqano sida aanu kala categorize-gareysan u kala saarino hadoo kale suugaashiga markaan eegno livestock waxaa lagu base gareeyaa hadba waxa shayga wakiilka ka ah inuu xanuunka dhaco casual agent ayaa liidada shayga sababta u leh haduu virus sababo virus disease haduu bacteria sababo bacterial disease haduu protozoo sidaas aynu kala saarinaa and therefore animal disease are classified to waxaanu kala saarinaa kuwa ay bacteriada sababto bacterial disease viruska kuwa uu sababo viral disease protozoo kuwa uu sababo protozoo disease kuwa cunada xuni ama inadequate amount of nutrition ka la xiriiran waxaan dheenaa nutritional disease xanuunada sababa in ay nutrition la'aan keento way aan ka hormarno bilowno bacterial disease markaynu baraneyno xanuunada kala saareyno kala qayb qaybineyno kuwa bacteria sababtay horta aynu isla ogaano waa maxay bacteria bacteria microscopic germs waa jeermisyo ilma aragta oo sheena caadiga we can't see with our naked eye isheena caadiga kuma arki karno unless we add a microscope ila aan adeegsano microscope sida daraadeed loo yiraahdo microscopic kuwa lagu eego shay baarka ama weynaysada that consists of waxaan ka koobantahay single cell halonaga ka koobantahay laakiin malahan distinct nuclear membrane macnaha waxaan dhigi jirna kuwaasi prokaryotic kuwa aysan kala soconeyn nucleus from their cytoplasm organelles kooda kale aysan kala soconeyn isku dhexyaacsan yihiin ayaynu naqaanaa okay cudurradaasi waxaa ka mid ah anthrax cudurka ayna soomaalida u naqaano kudka waxaa ka mid ah abortion in neefku ilmaha ka soo dhaco waxaa ka mid ah mastitis xanuunkaasi andhada ama naasaha ka galo xoolaha waxaa ka mid ah calf scurs intaasi waxay yihiin xanuunada ku dhaca xayawaanka oo ay sababaan bakteeriyada mid mid aynu u daraaseyno haddaan ka hormarno anthrax xanuunkani waa xanuunka aynu niri xanuunka kudka xayawaanku ku dhacaa animal affected wuxuu ku dhacaa cattle looda sheep idaha goats riyaha and horse iyo fardaha intaas wax kudka waa ku dhacaa waxaan kala baraneynaa yaa sababa waxaa sababa bacillus anthrax nooca la yiraahdo bakteeriyada is geneskeeda bacillus ee species-keedana uu yahay anthrax oo magacaasi sidaas uu ku qaatay xanuunka kudka anthrax la yiraahdo ee xoolaha ku dhaco astaamis waxa kamid ah symptoms-ka meenkan uu ku dhaca balse anagu waxaan baranaynaa xayawaanka wuxuu keenaa sudden death in neefku uu durbaba dhinto si degdeg ah uu geeriyo u dhinto waxaa kaloo keeni kara high temperature astaamaha inuu xanuunkan anthrax ka hayo heerkulka xayawaan kor ayuu u kacayaa blood the nose sanka waxa ka imaanayo dhiig ama all body opening ama jirka meelaha dalalo dhaga dhagta oo kale qaybta dambe ee jirka xayawaanka intaba indhaha inuu ka keeno dhiig xanuunkaasi marka hadaan ku aragno waxaan leenahay xayawaankani waxaa hayo anthrax haddaba sidee ku maareyn karnaa sidee ku xakameyn karnaa control fascination of healthy animals marka hore in aynu ka siino talaalka kudka xoolaha waa inaan marka hore talaalnaa waa nooc lagu manage gareyn karo lagana hortegi karo sidoo kale waxaan ku manage gareyn karnaa disposal of dead animals marka xayawaankani uu dhinto aynu meelaha isan oolino xoolaha agtooda si uusan u faafin xanuunka waa disposal aan ku sameynaynaa goda u qodaynaa landfill gebigiis waa aaseynaa oo waa qarinaynaa si uusan usii faafin waxaan fahnay
dhakhtarkiisu inuu yahay xanuunkaasi astaamaha si lagu garto sudden death-ka iyo dhiiga ka imaanaya indhaha iyo sanka sidoo kalena talaalka lagu hortagi karo waxaan kale ku xakameyn karnaa quarantine in aynu isolation ku sameyno oo xayawaankani qabo lo'da ama geela ama xoolaha ariga ka sorry lo'da ama idaha ama riyaha ama fardaha aynu ka socno kuwa kale oo aan ku sameyno quarantine sawirkani wuxuu inoo muujinayaa neef uu ku dhacay neef saac ah oo loo ah ee uu ku dhacay xanuunka kudka oo sawirka sida nooga muuqdo sankiisa iyo afkiisa iyo indhihiisa waxa ka soo daadanayo dhiig taasina waxay inoo muujinaysaa sanki afka waxa ka soo baxay dhiig dhiiggaasina astaamihii mid ka mid ah ayaan ku garanaynaa haddaan fahannay aynu u gudubno cudurrada ee bakteeriyada sababta waxaa ka mid ah kan labaad mastitis mastitisku yuu ku dhacaa aynu isla ogaano mastitisku wuxuu ku dhacaa cattle lo'da as well as sheep idaha goats riyaha horse fardaha and camels iyo geela oo waa maxay waan arkaynaa maxaa sababa laba nooc oo bakteeriya streptococci and streptococci labada way sababaan astaamaha aan ku garanayno in xayawaankani uu ku dhacay mastitis waxaan garanaynaa in temperature-ku sareeyo uu la wadaagaa laakiin caanuhu isla markiiba clots in milk caanuhu way xinjiroobayaan oo fadhiisanayaan markiiba sidoo kale inflammation waxaa caabo ka soo muuqanaya nabro iyo barar iyo dildilaac tits naasaha an adr candhada adr candhada waxaa ka soo muuqanayo xanuunkaas astaamahaas haddaan aragno waxaan leynaa marka candhadii iyo naasihii hadduu sacu ama neefka geela hasha ay ka jiran tahay waxaan garanaynaa inuu hayo xanuunka mastitiska haddaba xanuunkaasi sideen uga maarayn karnaa sidee u xakameyn karnaa control u samayn karnaa wash tits before milking caanaha inta aadan lisin neefka waa in aad milking intaan la lisin waa in laga dhaqaala nadiifiyaa sidoo kale high hygiene markasta neefka in lagu dadaalo candhadiisa inay caafimaad inay bad qabto oo ay free from germs inay tahay bad in la ilaaliyo nadaafada hygiene nadaafad qab aad u sarreysa in la ilaaliyo xayawaankaasi waa u badbaadayaa candhada iyo naasaha intaba xanuunkaasi waa u ka badbaadayaa sawirkani haddaad eegtid waxay inoo muujinayaa neef saaca oo ay tits ka galay xanuunka mastitis sidii kaga muuqato candhadii neefka waxaa ka soo baxay astaamihiina kusoo tilmaamay haddaan ka gudubno xanuunkaasi waxaan u gudbaynaa xanuunka saddexaad ee bakteriya sababta la yirahdo abortion abortionku waa wuxuu ku dhacaa cataliska lo'da bavalo valo waa loogisida nooc ka mid a lo'da ee duurjoogta ah an horses iyo fardaha wuu ku dhacaa xayawaankani waxaa sababa xanuunkani waxaa sababa brucella bratus bakteriyada la yidhaahdo astaamaha lagu gartana waxaa ka mid ah sudden death dhimashadiga high temperature blood oosis from all body jirkana inuu ka imaada dhiig neefka uu soo dhaafay ilmihii yaraa control waxaa lagu manajereyn karaa vaccination of healthy animals in la tallaalo disposal of dead animalna inaan iska ilaalino kadibna sidoo kalena aan sida hore usoo sheegnay aan ku sameyno quarantine sawirkaas wuxuu noo muujinayaa neef uu ku dhacay abortion indirect cattle neefkaasi waxaa soo dhaafay ilmahaasi waqtigiisa aanan gaarin ayaa ka soo dhacay waxaan leenahay waxaa ku dhacay abortion way dhicisay neefka wuu dhicisaya dhicis qodob xanuunka afaraad ee bakteria disease sababta xakamada scouse scouse-ku muxuu yahay scouse wuxuu ku dhacaa suckling young calves calves aynu leenahay calf ma dheenno young calves-ka yaryar ee weysha ilma saaca ama weysha yar kids waa waxaraha the goats ilmooda yara waxa la yiraahdaa kids as well as lambs nailo ama nooca idaha midkooda yaryar ayaa la yiraahdaa lamb nailaha waxaraha sidoo kale weylaha iyo neesha intaas ayuu ku dhacaa waxaana sababa bakteriya laga helo intestine-ka ah oo la yiraahdo E. coli waxaa laga soo gaabiyey Escherichia coli astaamaha lagu garto waxaa ka mid a oo fooq baxaya neefkani dehydration blood and mucus dhiig iyo xab ayaa ka soo baxaya white and yellowish sidoo kale wuxuu samaysanayaa waxaa ka soo muuqanayo caddaan iyo horood isku jira xanuunkani scouse-ka la yidhaahdo ee ku dhaco ilmaha yaryar waxaa lagu kontroolaa antibiotics in la siiyo antibiotic in la ilaaliyo good hygiene nadaafadda neefkaasi sida ka muuqdo wuxuu u dhintay ilmahaasi yari xanuun scouse ku dhacay oo waxaa ka soo muuqday astaamihiisii
هذين وجودنا وحن كاتيجوريشن وحن كتيرنا كاتيجوريس كلو كلا صاروا حنونا كده على لايف ستوكا وحن ده هني نوع جيرمس كام عذر دليها مجيء سد وياي أيو كده هذا فيرال ديسيس وياي فيروس كوسو وحن دهنا فيروس كوسو فيرال ديسيس وحنونا ده فيروس كسبه وياي فيروس إنه شغنو وايس a type of a simple germ or organism وعلى روا living and non living سوتو مركو ميل نولا كجرو حموجي أستان نولا مركو ميل من نولا كجرو حموجي أستان نولا which is invisible isagu aad ayuu u yareeyay bakteeriyada markii la cabiro cabirahan under the microscope ka caadi ahna waa lagu ma arki karo invisible high power microscope ayaa lagu fiiriya and cause wuxuu sababaa infectious disease xanuunada faafa that I had to be to treat in la daweeyo adag tahay but preventable by vaccination xanuunada viruska ku dhaco daweynteedu way adag tahay balse talaalka iyo kortageeda ayaa noo fudud ina wadu leenahay aynu barana hadda waxaanu nada isoo waxa kamida food and mouth oo aynu u naqaano cabeeb af Soomaaliga xanuunka cabeebka waxa kamida rinderbeast waxa kamida fowl pox waxa kamida newcastle xanuunadaani mid aynu u barano koow aynu ka hormarno food and mouth disease xanuunkani ku dhaca xoolaha ee la yiraahdo af Soomaaliga cabeeb food and mouth disease ku yu ku dhaca xayawaanka ku dhaca wuxuu ku dhaca cattle sheep and goats idaha iyo riyaha ayuu ku dhaca hanuunkani waxa sababo strainno sulalad sinjiyo badan sulalad badan oo virus ilaa 7 gaarayo ayaa sababo hal nooc kaliya ma sababo astamisa waxa kamida hanuunkani inuu cabeeb ku dhacay neefka lameness ma in ability to walk incapable of normal locomotion ama neefku waxa awood u weenaya in uu si saaniya u socdo oo waxa dhacaysa in awood u yeelan waayo socoshada lameness ayaa koow ah astaanta ku garaneyno foot and mouth sidoo kale continuous salivation neefku waxa ka dhacay dhareer ay wadaya u daadinaya dhareer badan ayaa ka soconayo onkel joxlane blisters on tank arabkana waxa ka soo muuqanayo ee nabarro ayaa arabkiis ka soo baxay iyo ciridki intaba marka sidoo dareed waxaan leenahay cabeeb neefkani cunada xataa awood uma yeelanayo inuu cuno sababta ah waxa u diidaya cabeebka afkaasi ka galay waxaan kala ku garaneynaa high fever qandha aad u badan sideen marka xanuunkani cabeebka ama food and mouth disease ka lagu manage gareen kara lagu maamuli kara waxa lagu maamuli kara by vaccination inagoo talaal siineyno affected animals qodobka koowaad by vaccination anagoo tala siineyno qodobka kale aynu ku manage gareen karno laga marmaanka waa affected animals as slaughtered xayawaanka uu ku dhacay waa la bireynaya mass slaughter la sameynaya in xoolaha ugu badan ay xanuunkaas ku dhaca waa la gowracaya waa laga fogeynaya xoolaha kale si looga badbaadiyo aanu u controlno xoolaha kale si naga gaarin food and not madama aan dhahay food marka leenahay sidaas ayuu raafka uga galaya raafka ayuu ka galaya oo nambarkaas ayaa ka soo muuqanaya neefka awood uma yeelan inuu socdo markaan dhahaynay ee cabeebku wuxuu ka galaya taanga carabka iyo ciridka iyana sida sawirka kaaga muuqda neefkaasi afkiisa awood uma yeelanayo inuu daaqo oo waxa ku dhacay food and mouth disease oo la yiraahdo cabeeb rinderbeast xanuunka saddexaad rinderbeast ama cattle black la yiraahdo waa nooc cattle black markii la yeeyo waa nooc daacuunka looda ku dhaco kala ah wuxuu ku dhaca cattle looda ayuu gaar ku yahay xanuunkani waxaa sawo rinderbeast virus la yiraahdo astaamaha aan ku garaneyno inuu hayo rinderbeast high fever qandho badan profuse diarrhea shuban ayaa ka soo baxayo biyo ah that is blood stained wulina uu ku dhex jiro xariiqma dhiig uu la socdo nasal discharge afka carabka waxa ka soo sankiis waxa ka soo daadanayo nasal discharge and lacrimation sanka waxa ka socon doono dhecaano sidoo kale lacrimation ilimo ayaa ka soo baxayo oo ilin ayaa ka segregation of tears ilimo ayaa ka soo daadanayo xayawaanka control sidee lagu maamuli karaa waxa lagu maamuli karaa by vaccination iyadoo la talaalayo sidoo kale quarantine waa la karantiilaya affected area deegaankaasi dawladda waxay leedahay xanuunkaasi ka dhacay seeraha siyaanan xoolaha kale la geeyin sababtoo ah waxa ka soo muuqday rinderbeast waan la karantiilaya waan ka hortageynaa sawirkaasi waxa inoo muujinaya neef uu ku dhacay rinderbeast
حنوم كسد حد إيه وفيروس كسوة ونيوكاسل نيوكاسل وعكودة على بولتريجا شنبرها دجاجة على را تركيز نوع كم إذا نوع إذا كل دوين شنبرها أيه كودة على بولتريجا نيوكاسل حنوم كانوا حاسوا فيروس أستعماه كقرن وحكم إذا حيوان كي وحكسه مقنع شنبره إما دجاجة إن نسل جاج سنكو كسر داتو حيوان دعانا سيدو كله أود ويلون واي إنه نف كنفس هذا حيوان كنفس هذا سيدا دجاجة كله إنه أود وسبريت ديفيكولت نفس هذا إنه كوات كاتو يلوش وايد ديريا إن أوكي إما هذا شوان يسكت حجرا يا جالا جالا مهرودية يسكت حجرا دان إجالا سدن دروب إن إك إن دجاجة سيدك دجاجة أكنتي كسر ده حلقة الجارين أي دكتور وحالوهم يعني الجارين كره حنون كان فاسينيشن إن لا تلاله حيوان كرانتين إن حيوان هذا كله لقى عيسى لدغريه كين أفكت باريس لما نشوف براه حنون كان لقى أركين لبابيو لدلوس لقى أرتقى حنون كان إنه صفافين حيوان كسيدقة مشي مره سيدقة دجاجة داس وحنوم جنسا إنه كل عي حنون كل يراه ده يكسر سنكي سوحا كسو دادان اي حب اما ادعانو سيدا كاغا موغط استامية اينا كوشيقنا اي ايا كسو بحايا وحنو قد بينا حنونك افراد اي اصو فارس كو حالي را فول بوكس افصو مالك ان كود احنو فروغ ديگاك ونوع كم اذا فروغ ديگاك اذا اقارا وحو كود احنو شمبراها بولتري نوع ديگاك اي شمبراها كالالح المالا وحانا لسببوا فارس كالي را ده فول بوكس فارس استامها لقوق اذا حنو كانو حكم اذا تيني وونس waxa kasoo dhaawacyo yar yar on skin maqaarka ku sameysmayo oo nabar nabar ayaa kaga sameysmayo maqaarka iyo comb combo waa madaxa sare ama fooda digaaga uu leeyahay ayaa waxa ka sameysmayo nabar nabar ayaa kasoo baxayo waayahay breathing difficulty astaamaha ayaa ku adkaanayo difficulty in breathing in nafsasho ayaa nafsashada ay ku adkaanaysa excessive discharge from eyes indhaha waxa kasoo baxaya waxyaabo aad u badan ay kasoo daadanayo waxaa laga horti karaa in la siiyo talaal in laga karantiilo in shimbiraha ay xanuunkaani qabo laga baabiyo meesha diiqanish digaagadaasi waxa ka soo muuqanayo fowl pox sida kaaga muuqdo dhorki sare waxa kaga yaal xanuunada nabro oo ka keenay indhahana way qarsoomin astaamihii fowl pox ka ay ku dhacay oo ah furuq digaageed ayaa ku dhacay haddaan u gudubno kategoriga saddexaad waa protozoan disease xanuunada ee protozoaha u sababo xanuunadaani protozoan is a single and cellular organism waa protozoo that are transmitted by factors aan qaado sida caadiga ah factor aan qaado oo isagu ama markii caadiga binaadanka ka hadli jirnay plasmodium ku kamid aha factorka waxa qaadi jirtay anopheliska haddana waxa qaada xayawaanka markaa joogno ticks shilinta ayaa qaadayso from animal to an animal xayawaan ay ka qaadaysa mid kale ayuu geenisa oo protozoal disease kaas waxa kamid ah east coastal fever ana plasmosis iyo coccidiosis aynu ka hormarno east coastal fever ko isagu wuxuu ku dhaca poultry digaagadu ku dhaca waxa soo virus kale yiraahdo Fowleria brava astaamaha lagu garto waxa ka mid ah swollen lymphatic glands ka lymph nodes ka qanjiradii lymphatica ayaa bararayo meel kasto ku jiro lymph sidoo kale difficulty breathing ko adkaanaysa neefka temperature kiisa aad buu kacaya weakness daciifnimo xayawaanka awoodiisa hoos ayuu u dhacaysa hadaynu ku aragno waxa soo protozoal disease waxaana yiraahdo coastal fever waxaana laga hortay kara in shilinta laga buufiyo xayawaanka laga baabiyo laga dilo sidoo kale treatments antibiotic in la siiyo lagu daweeyo anaplasmosis ku wuxuu ku dhacaa cattle looda goat riyaha and sheep iyada coastal by waxa sababo anaplasma marginale ayaa sabab u ah xayawaankaasi astaamaha lagu garto waxa kamid ah constipation inuu calool fadhi xayawaanku saxarada ee ka imaanayso saalada ee ka imaanayso looda faantadeeda ee banaanka imaan weydo rise in temperature in heerkulka uu kaco waxa lagu manage gareen kara in laga buufiyo shilinta coccidiosis xanuunkan la yiraahdo coccidiosis isaguna wuxuu ku dhaca cattle goat and sheep ayuu ka dhaca waxa sawa emeria tinella astaamaha lagu garto waxa kamid ah diarrhea shuban which may be watch or blood stained ama shuban cadaana ama dhiig la socda saxarada ayaa lagu garanayaa inuu xanuunkan yahay wuxuu the young leukemic lama yareeyo ku dhaco wuxuu noqonayaa mid aad daciif ah waxana lagu hortaga
iga barba hygiene in nadaafad qabka xoolaha la ilaaliyo oo meesha lagu xareenayo habeenkii ee noqdo meel nadiif ah avoid overcrowding xoolaha sida xadaafka meelaha isku geeyna in laga hortago anonka saddexaad ee ubertosa wax kamida trypanosomiasis trypanosomiasis magacaas waxaan ka dareemayna trypanosoma ayaa sawo caused by trypanosoma ayaa sawo species ka leeyraado oo uu xambaaro duqsiga la yiraahdo tsetsefly ee african sleeping sickness ka inuu binaadanka ku sababi jiray astaamaha lagu garto waxa kamid ah high fever qandho badan loss of appetite xayawaanka oo lumiyo cunada aan daaqi waayo raaf coat maqaarka sare oo jacaynaado ka soo muuqato nabar waxyaabo lamid ah waxa lagu kontrooli karaa lagu maamulish garan karaa xayawaankani control in tsetsefly in duqsigaas tsetsefly ga la xakameeyo ee ugu dambeyn qaybta ugu dambeysa xanuunada waxa sababo ila kategoriyan ku sameeyna bacterial disease viral disease bertosol disease hadda waxaanu baraneynaa nutritional disease xanuunada ay sababto cunno xumada nafaqo xumada waxa kamid ah milk fever animaliska ay sababto waa cattle looda waxaana iska sababo lack of calcium in the blood haddiga macdanta calciumka ee ku jirtay dhiiga xayawaanka uu lahaa ayaa hoos u dhacay markaas waxa ku dhacan leenahay milk fever oo nutritional disease waayo lack of calcium darteed ayaa keentay astaamaha ka soo muuqanaya xayawaankan waxa kamid ah muscular twitching oo ah murqaroor murqaha ayaa kala rooraya murqaroor ayaa ku dhacaya murqaroor as well as staggering oo ah socod aanan fiicneyn ayuu soconayaa oo dhicitaan leh socod oo dhacdhac leh oo marba meel uu ku dhacayo oo aan toosnayn astaamahaas haddaynu aragno waxaan leenahay lack of calcium ayaa jira oo xanuunkan waxa hayo milk fever waxaa kaloo kamid ah xayawaanka paralysis ayuu noqonayaa oo paralysis ayuu noqonayaa gebigiis waan shaqeynayn waxaan ku manage garan karnaa looga hortagi karaa in milk fever uu dhaco waliba nutrition disorder inuu dhaco feeding animal on diet that rich with calcium in xayawaanka la siiyo cunnooyin ay ka buuxdo calciumta waxaa kamid ah cudurka labaad ee nutritional disorderka bloat bloatku dadku qaar waxay u yaqaanaan darato dadna waxay dhaqaan bakhoof ayay dhahaan dadna waxay yaqaanaan xanuunka daratada oo xilliga markii cagaarka uu aad u naqa uu aad ziyaado u noqdo ay daaqaan ayuu xayawaanka soo muuqdaa wuxuu ku dhacaa cattle-ka looda sheep and goats waxaa sababa excessive feeding inuu aad u quuto fresh pasture daaqa naqa aad ku badan inuu daaqo or aan blockage find web ama in ay isofaga isxirto oo ay hawada mareenka isxirto labaas way keentaa xanuunkani asamaha lagu garto waxaa kamid ah xayawaanka dhinaca bidix the left side of the abdomen ubucda ubucda dhankeeda bidix ayaa soo baxeyso banaanka imaaneyso waxaan leenahay bloat ayaa haya darata ayaa xayawaankani ku dhacay dadka qaar sidaa darada maadaama dhinac uu ka foocmayo ayay dhahaan darataa gashay difficulty in breathing neefku waxa ku adkaanayo neefsashada waxaa lagu maamuli karaa in la socodsiiyo xoolaha la dhaqaajiyo la wado exercise in the sick animal ku qoslaysa markii lagu dhaho xoolaha loo sameynayo exercise ku wax kale ma ahe neefku waa la socodsiinayaa fadhiga waa laga kicinayaa in uu siiyo xanuunkaasi uu looga hortago inuu dhaco feeding the animal on dry xilliga naqa ziyaadada ah marka uu ka batay wuxuu keenay inuu dhaco bloat marka waxaa loo raadinayaa calaf qalalan xoolo caws qalalan ama dhir qalalan ayaa la siinayaa si loo kontrolo general methodiska ugu dambeynaha shirkeenu kusoo gabagabeynayna wuxuu yahay disiiskaasi methodiska sidee guud ahaan loo kontroolaa xanuunadan inaysan dhicin sideen ku ilaalinaa kow sanitation and hygiene waa in markasta xoolaheenna nadaafad qabkooda aan ilaalinaa xerada lagu xareynayo deegaanka la geynayo waa inaan u doornaa meel badqaba fensigeeda ku jiraan vaccination waa inaan mar walba tallaalka la soconaa tallaalka xoolaha mar walba la tallaalaa proper feeding waa inaan naq fiican geenaa xumeel fiican aan ugu cunto fiican siinaa markii xanuunno ay dhacaan quarantine waa inaynu kala karantiilnaa aan ilaalinaa methodiska handlingka livestocka marka la sameynayo si loo aan u dhaqano oo fiicino hoof training waxaan ku sameynaynaa hoof training oo ah raaf qoris neefka socodka uu ku adkaanaya waxaa baxaya raafafka inaan fiirsano ma aha neefka waxaan u sameynaynaa hoof training waxaan ka jareynaa raafka dheeraaday si socodkaan ugu fududeyno waxaan sameynaynaa dehorning geesaha dhaadheer suuqgeynta marka la
iibinayo xoolaha xoolaha geesaha dhaadheer lama iibsado saa daradeed dihorna ku sameeyna geeska ayaan ka jareynaa gees goon ku sameeyna sometimes xoolaha markaan daaweynayno haduu geesa dhaadheer leeyahay dhibaateenaya si aan uga hortagno waa loo yeelaa in loo gees gooyo castration waa dhufaanina oo maxaa u dhufaanina neefka inuu si fiican u ciilo si aan u yabgeyno intaas ayaan ku gabagabeynaynaa cashirkeenii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh